waxaa jirta taariikhyo tiro badan oo reerka leeyihiin ama Soomaaliyo dhan ay leedahay kama soo harto in la midoobo la tashto lays arko lays barto diintana lays faro intaas kama soo harto waxaan rabaa marka inaan u mahadceliyo meel walba adduunka ay ka joogaan dadka maskaxdan caafimaadka qaba oo kale ee ku jirto ee doonaya inay meeshaan midayso oo midoobaan oo tashtaan ummadda ay la nool yihiin si nabada ula noolaadaan iyagoo wax istaray waxaan leeyahay hore u socda dadaala waynu gaari doonaan insha allah waxaan ku faraxsanahay maanta ay siyaasiyiinta jirta inay midaysan yihiin ay wada fahamsan yihiin inay reerkan horay u wadaan meel kastoo ay joogaan ama etoobiya ha ku jiraan kenya ha ku jiraan soomaaliya noocyadeeda kala duwan ha ku jiraan waxaan le inay baraarugsan yihiin waan uga mahadcelinayaa mar kale qalbigayga ayaa wuxuu ii sheegayaa inaan u mahadceliyo dhallinyarada maanta halkan agaasintay horena u soo agaasintay oo dadka baray in loo shiro oo nabad lagu shiro waxaan rabaa marka si qaasa inaan ugu mahadceliyo maadaama ay siiyeen fursad aan dadkayga ku soo dhex galo ku arko xogtoodana aan ku ogaado ulana sheekaysto dhallinyarada igu casuutay oo maanta garwaaqsatay inay ii wacaan oo mudnaantaasi siiyey waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin anoon idin kala qaadaynin oo dal mar ugu horreeya waa mahadsantihiin markaan hoos u tago soomaaliya oo dhan maanta shirkaan indhahay ku wada haysaan beeshuna indhahay ku wada haysaan dabcan shirku laba weji buu leeyahay midna hoos buu noqon doonaa midna wuxuu noqon doonaa midkan guud oo aan ugu talagalnay dadku inay isdhex galaan shirkan guntiisa waa inaan dadka iska barano in aan danaheena ka sheekaysano ama aan dhisano in aan da'yarteenna isbarno oo ay isbartaan daafaha dunida ay ka joogaan in aan danyarteenna aan ku tabantaabno oon ka shaqayno sidii ay ku gaari lahaayeen heer caalamiga in aan soomaali dhulka aan ka degno meel kasto aan maal gashano oon ka muuqano in aan dadka aan la noolnahay caalamka deris wanaag kula noolaano in aan dadka dulmi iyo qabiil aanan qabyaalad ugula joogin meel kastoo aan degannahay in aan sidii caadada iyo dhaqanka noo ahayd diinta faafino oo dadka diinta islaamka gaarsiino in aan sanadkiiba mar kalfadhi samaysano shir samaysano isdhexgal samaysano sidaan si lamida iyo si ka casriyeysan oo aan ku kala faa'iidaysan doono wixii caalamka aan ka soo baranay sidaan horumar ku gaari lahay waayahay goolkeenu waa maxay goolkeenu waa midnimo in la helo midnimo tiyaysan inaan helno goolkeenu waa inaan midnimo tayaysan aan helno sidaas daraaddeed horumarkaagu annaga waa horumarkeena hiigsigeennuna waa inaan diinta weynayno meel walba oo aan joogno hawsha noo taalana waa inaan hagaajinaa soomaaliya kama soo harto waa inaan soomaaliya hagaajinaa ku soo biirinaa aqoontii tayadiina la maray si aan soomaaliya meel fog u gaarsiino waxaan ku qasbanahay ruudkeenna inaan soo dhisno kadibna aan soomaaliya hagaajino waxaan ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa inuu meeshaan barakeeyo meel walba ay joogaan inta maqan iyo inta joogta mar kasta waxaan idinkula dardaarmayaa midnimada kama soo harto midnimo tayaysan ayaa noo ballana asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu